madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa saaka u ambabaxay waddanka uganda farmaajo ayaa ka qayb galaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka uganda yoweri museveni kadib markii lagu casumay safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha jamaal maxamed xasan murwada koowaad ee dalka murwo saynab cabdi macalin la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil kale sidoo kale madaxweynaha soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay kambaala kulamo dacoodyo la qaadan doona madaxda uganda iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galaysa munaasibadda caleemasaarka ee dhacaysa 22-ka bishan may ee sanadka 2021-ka sida ay sheegeen warbaahinta dowladda federaalka soomaaliya axmed qani star tv